السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو بران حسن محمد وين السلام هرفة دي ميديا وعي قلنت أد بشرة وحيسان إيا وراك حقيقة دا إيا بارتانا دا أصميسان وحي دعاي أدونك أم عالمك قارهان برنامج كان قارك أذكور إيساتين قدمي أقل كسري عبد حاش عبد الله وحوها wax aad iyo aad macani munaasabu ah in xilligan uu raisiga bixiyo maxaa yeelay ummadda soomaaliyeed waxaysan aad u ogeyn arrimihii dhacay ee ku saabsanayd qalbi dhagax maxaa yeelay qalbi dhagax bulshada soomaaliyeed iyadoo macani waddan kale lagu wareejiyey oo ahayd macani kunfunaasho ay ku fudaadeen macani dowladdu asaguna uu macani sheegay taasna macnihi waxay ahayd damin loo dhigay iyo qorshayaal waaweyn oo ku soo foolleh soomaaliya marka fikirkaygu macnaha waxa weeye in arrimahan dhacay macnihii dib ay soo soo noqon ummadda soomaaliyeedna isku soo dhawaanshooda laga shaqeeyo waana og macnihii waa jiraan wadamada deriska ah in ay yihiin macnihii kuwa mar walba damin u dhigaya ummadda soomaaliyeed maxaa yeelay waxay macnihii hanqaltaag u yihiin badda soomaaliya iyo arrimo waaweyn oo ay ka leeyihiin in dadkanu aysan horey u socon marka maxamed cabdixaashi waxaan jeclaan lahayn wareysiinta kasi badan inuu macnihii lala yeesho si macnihii bulshada ugu iftiimiyo waxyaalaha waaweyn oo dhacay macnihii idinkuna aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Maxamuud, ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda horfadhi media, gaar ahaan walaalkeena Xaashi. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Haddii aan gudaha u galo qodobka dooda, arrinta gudoomiyaha aqalka sare oo ka hadlay ee ahayd dhiibistii qalbi dhagax waxay igula muuqataa inay tahay sida uu gudoomiyaha uga hadlay. Gudoomiyuhu waxa uu muujiyey geesinimo, waxa uu muujiyey cadaadeyg, waxa uu muujiyey hufnaan. Waa qofka keliya ee maantay aan dhihi karo waxa uu ka hadlay waxay u baahnaayeen ummadda soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaan rajaynayaa inay noo noqoto dhacdadaasi dhacdo lama iloobaan ah cashir badanna aan ka baranno. Siyaasiyiinta hadda jirtaana ayaguna si gaar inay cashir uga bartaan, kuwa imaan doonaan inay cashir ka bartaan. Waxaa haddan gudaha ugu sii galo arrinta khusaysa sharciga batroolka. Anigu waxay ila tahay arrinta sharciga batroolka inuu yahay arrin inay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah, muhiim u ah ummadda soomaaliyeed, mustaqbalka dhalinta soomaaliyeedna muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa sida ay tahay markii waddan uu ku bato ay ku badato waddan baahida iyo macluusha ay ku badato, waxaa waddanka ku badanayaa khilaafka ku bata. Khilaafku waxa uu wataa gaajo, gaajadu waxay wadataa khilaafka. Saa daraaddeeda mar haddii waddankan resourcigiisi lasoo saaro waxaa aada u fududaanaysa in dhalinyarada soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan 30%. Haddii 30% ugu yaraan ay ka faa'iidaysataan, waxay keensanaysaa in dhalinta soomaaliyeed ay ka tanaasulaan fikirada adadag ee fog iyo maxaan ku yidhaahdaa ay ka tanaasulaan deelay karaali noqdo arrimaha khuseeya qabiilka. Arrinta muranka keentay dastuurka ah midda aqalka sare iyo aqalka hoose, run ahaantii waxaan dhihi karaa in dalkan uu u baahan yahay maxkamad dastuuriya oo kala qabata awoodaha sarsare ee dowladda, hay-adaha sarsare ee dowladda kala qabata, si aynaan annaga shacab markaa nahay maalin kas dhigeynaysan ugu dhicin iska qabsiga isaysiga hay-adaha dowladda. Arrinta iyaduna taas ayaan adkeynayaa. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Faarax Cilmi. Aada iyo aad baan runtii u salaamayaa Horfadhi Media. Warfadhi Media waxa weeye waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano sidan u qabo warbaahin isku dhafan oo aanay ku dhicin inay isticmaalaan qaar badan oo saxaafadda Soomaaliyeed runtii ahi, oo aada moodo inay siyaalo gaaban markaad barbar dhigto
horufadhi miidiya u fikiriyaan run ahaantii dhallinyarada iyo waayeelka iyo dadka soomaaliyeedba waxay siisay ahmiyad iyo haddii ebedakeeda ku leeyahay inay noqdaan dad indhafuran oo caalamka la socda oo bal sida wax u dhacayaan waxa weeye hadii jeer ka war haya waxaan odhan karaa hadii waxa weeye horufadh miidiya halkii soona inoo gashay marka runtii aada baan ugu injineerka iyo inta kale daadiisa iyo inkastaan rag aad u kala qoon aada iyo aada baan runtii u salaamayaa hawl wanaagsan bay siisayaan aa qabateen horfadhi media midda kale waxa weye waxay kaga duwantahay saxaafado badan iyo youtuber badan oo dadka soomaalida imika faraha ku hayaan iyadoo hadii jir waxa weye qabyaalada iyo waxa weye waxyaalaha soomaalida la degay waxay siiyaan waxa weye focuska siday dadka uga runtii waxa weye ay caalamka u tusi lahayen uga wacyigelin lahayen haddaan arrinta kale usoo noqdo in yar ka taabto horta waxa weye iran waxa weeye runtii de horta bariga dhexeyada kasoo hadhay intii kale wacaaliyaha saafilaha mankii carbeed siyaasadda anagu qaba inay ku saaqideen badakood dalalkoodii waa tii la liqay maanta waxa weye bariga dhexe waxaa kasii dhaqdhaqaaqaya dalka la yidhahdo waxa weye iran waxa macna carabba raad ku leh runta dee markaynu sheegno iyadana laga hadhi maayo gantaalkana anagu ma qaba inuu yahay kii ugu dambeynaya iran lagu rido laakiin waxa meesha kasoo muuqda in maraykanka wixiisu ahaa mashqac gantaalkana waxa weye mid la qorsheeyey buu ahaa waxa weye deela madaxweynaha laga seexay isaguna markuu lahaa iran way aargoosatay trump wuu jees jees bay ka hadila iran inaan waxba dilin waa la arkayay runtii markaa waxa weye iran waxa weye falsafada lagu haystaa maaha waxa weye keliya nacayb laakiin baawar soo baxa inay noqoto ayaa maraykanka waxa weye inaanay noqon ba ayaa ka go-an maraykanka iyo waxa weye xulufada israa-iil iyo waxa weye xulufo fara badan oo waxa weye uu maraykanku ka hogaamiyo labada xisbiba ama jamhuuriga jamhuurigu ka gacan kuleeyahay mooyaane macal dimuqraatigaka kale intuba way ogol yihiin waxa weye inaanay eeraan tiknolojiyada iyo waxa weye xagga aanay hore ugu socda xagga nukliyeerka eeraanna maanta waxa weye runtii anugu ma qaba inay weerar qaadaso waayo waxa weye waxay og tahay halka loo socdo way isnabasaa haddii intaas dadku waxa weeye dee la yidhahdo waxa weye dalkii wuu aargoosto maraykan waanu ka aargoosan waxa weye gataalka meelaha lagu dhufdhuftay wax kaloo iran imika ay sii gelinaysaa dadkooda iska jibaysan waxa weye dee meel weerar ku qaada mooyaane waxay og tahay haddii waxa weye ay gacan qaado in 9 gamacood la qaadayo oo meelaha ugu horreeya la duqeynayaana ay yihiin taargetyada waaweyn waxa weye warshadaha korontada iyo nukliyeerka iyo hadii bidkeeda kuleeyahay barishyada iyo infrastructureka iyo hadii meelaha waaweyn ciidamada iyo garoomada diyaarada sidaa daraaddeed waxa weye iran imikasa dhaqaajin mayso maraykan kusoo doona haws jeesjeeso waana waxa weye lagu maqan yahay waxa lagu haystaana waxa weye diinna maaha haddii ebedakeeda kuleeyahay cumaamadna maahe waxa weye waxay kasoo hadhay bariga dhexe markaa istaraatiijiyaday isticmaalaysa waxa weye isku ballaadhinaysa waxa weye ciidamada haddii ebedakeeda kuleeyahay dee mahdiyiinta ay nimankanu taageeraan waxa weye shiicadu siday bariga dhexe isugu ballaadhiyeenna dee way la socdaan gaaladan laftoodii waxba kama qarsoone marka haddii ebedakeeda kuleeyahay waxa weye arrintaasi waxay noqonaysaa waxa weeye mid jiitanta eeraan imika diyaar umaha inay waxa weeye aargoosashiyo dagaal kale ay qaado waxay og tahay in dhulka lala simayo oo markiiba waxa weeye dadka gudaheeduna haddii bedkeeda kuleeya waxa weye ay ku kacayaan waxa weye dee sidaa markaa lagu ridi karaba marka way intaysna gabaarin karta way isgabaarinaysaa maraykankuna ciraaqna waxa weye hore uga bixi maayo hadduu ka baxana muddo dheer buu jiitamayaa waxa weeye waxuu dee meesha u joogaan waxa weye inuu outcome gaadho inta uu meesha joogo aad iyo aad baan salaam bismi illaahi raxmaan raxiim anigoo magacaygu yahay cumar maxamed shire kasoo hadlaya caasimada hargeysa gaar ahaan waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhiibto arrinta qalbi dhagax waa anigoo kaga faa'iidaysanaya biseylka siyaasinimo ama wara helitaanka aan ka helayno horfadhi media aynu bislaysay dhalinyaro ahaan waxaan odhan lahaa arrinta qalbi dhagax waa qaladkii ugu weynaa ee abid ay gasho dowladda soomaaliyeed waayo etoobiya oo aynu ilaa iyo qarni ahayn col ayay u dhiibtay qof soomaaliyeed
aad baan arrinka u cambaaraynaya, horena u cambaareeyey imikana u cambaaraynaya. Aad baan u salaamaya Horford Media, aad baan wararkiina iyo basiir siyaasadeed baan aad u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horford Media waan salaamayaa daadeeyayaasha Horford Media sida Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta qalbi dhagax dhiibitaankiisa. Aniga qalbi dhagax dhiibitaankiisa haddii aan fiirshay sida guddoomiyuhu uu xogta u bixiyey, waxaan isleeyahay guddoomiyuhu arrinta uu ka hadlayo waa sida uu ula kulmay oo dhabta ah. Laakiin waxaa isweydiin leh madaxweynihii markii uu wasiirka u imaanayay, guddoomiyaha uu yimid, waxa meesha ka saaray maadaama ninkan isagu uusan ahayn in meesha magaalada joogay oo codsaday in la dhiibo oo la gudbiyo, uusan ahayn oo nin laga soo qabtay gobol kale, weliba aad ay uga fog yihiin meesha la keenay oo laga soo qabtay. In la oran waayo ninkan sababta looga keenay, gaalkacyo looga keenay oo Muqdisho loo keenay, awalna Muqdisho ka waday oo gaalkacyo looga daba tagay, baan ogaanay asaga hala noo keenay sababta loo oran waayo, halkaas aniga shaki baa igaga jira. Waxaan malaynayaa haddaa arrinta oo daraso guddoomiyuhu sida u sheegay, sida isagoo ula kulmay bay ahayd oo dhab ah. Laakiin in madaxdu qaranka ay arrintaas wax ku ogeyd tuhun ah baa aniga igu jira. Waxaan u badinayaa madaxda qaranka wax ku ogeyd, maxaa yeelay ninkan waa la raadshay, waa la soo qabtay. Hadduu nin xora yahay isaga wadasha imaan lahaa, ama haddii laa ku idmayo. Asalaamu calaykum warbaahinta Horford Media. Waan idin salaamay, waa Jibriil Cali Sokor oo jooga gobolka Jubbada Hoose, magaalo madaxdiisa Kismaayo. Aad iyo aad waxaan dhageysanay barnaamijkii wareysigii guddoomiyaha aqalka sare. Maasha allah, waana guddoomiyahan waa nin wadaniya maasha allah. Anigu waxaan soo qaadanayaa hadalkii su-aashi aad weydiiday oo ahayd damaci Ethiopia Soomaaliya weli miyuu sii taagan yahay, mise Soomaalida kalsooni intee la-eg ayay ku qabtaa? Guddoomiyahana uu jawaabay, hadda cid maanta ku taagan ku taagan ama arrintaas Ethiopia hadda uma taagna, laakiin dhulka intaa la-eg iyo dadka intaas la-eg badidooda iyo dadkan yaroo haddana dhulka badi Afrika ugu dheer haysta, kolley damac uu imaan karaa. Arrintaas hadda aniga dee soo jiidatay, waana dareensanahay in dadkaas tiradooda intaas la-eg hadda 100 milyan ku dhow, iyo dadkan hadda 12 milyan lagu tiriyo badi Afrika ugu dheereedna haysta. Marka Soomaalidu inay tashato oo maxaanku yiraahdaa 5 Soomaaliya isu soo laabtaan oo dowlad midaysan oo qaran oo 5 gobol oo Soomaaliya ay ka koobneed uu cadowga u kala gooyey, intaaba inay midoobaan oo dowlad qaran dhistaan oo dad hadda ayaga iskaga fogaan luuqad ahaan iyo diin ahaan baa midooba oo adduunkana la arkay ku midoobay. Marka Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, iyo midnimo, iyo maxaanku yiraahdaa iskaashi. Haddii Soomaalida 5 loo kala qeybiyo ay midoobaan, ayagaaba Itoobiyada ku dhowaan karaan, aaminsanahay tiro ahaan oo hadda maxaanku yiraahdaa 20 iyo meelahaas gaari kara hadday midoobaan. Laakiin kala qoqobku wuxuu keenayaa haddii Koonfurna ay tiraa waa gobol, waa dowlad Puntland ay tiraa anna dowlad baan nahay, hadda dowlad walba waxay naqanaysaa 200,000 oo qofood oon weliba milimaad aanan gaaraynin. Marka waxaana loo nuglaanayaa in cadowga mar walba uu dhinac kaa soo gala, laakiin Soomaaliya oo midaysan baddeeda iyo maxaanku yiraahdaa berigeedaba maxaanku yiraahdaa ilaashanayso ciidankeeda iyo madaxdeeda iyo qara iyo shacabkeedaba ay heegan yihiin, cid hadda soo hunguriyeyn karta ma jirto. Marka Soomaalida hamidooda insha allah, Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul. Horford Mediana waankada mahadcelineynaa, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Daacadda sharafta leh oo Horford Media iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Cabdulqaadir Nuur, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Fakarkayga haddii aan ka dhiibto arrinta guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdixaashi Cabdullaahi iyo qalbi dhagax,
waxay ila tahay qalbi dhagax. Anu fakarkaygan ka hadlahayaa qalbi dhagax ninka la yiraahdo waa muwaadin Soomaaliyeed, waana nin halgamaya oo dadkii halganka Soomaaliya u soo galay ah, waana muwaadin Soomaaliyeed. Fakarkayga marka wuxuu yahay waxa gacan galiyay dad shacabihii ma gacan gelin, dowladda Soomaaliya ayaa gacanta u gelisay cadow soo jireena oo Itoobiya. qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo muwaadila waa og yahay inay Itoobiya cadowgeena tahay, waxa gacanta u geliyana waa dowladda Soomaaliya. marka waxay la tahay waxa la yidhi oodi qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. hadday dowladda Soomaaliya ay gacan gelisay oo nimankii u gacan gelisay, sababaha kale ay u yeelaysaa waa sababo ay maaragtay ayagu rabaan in ay maaragtay uga fikadaan ceebta iyo fallaaxada meesha ka dhacday. taas dowladdayada Soomaaliyeed way ku dhaliilan tahay in maaragtay ninkaas ay cadow gacanta u geliyaanna ma ay ahayn. hadday dhacdana waxay ahayd raali gelin guud oo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedba inay ka raali geliyaan qaladka dhacay, ninkiina dhibku ku dhacayna ay si gaar ah uga raali geliyaan, waa sida aniga ila tahay. midda kale oo dowladdu ay soo xirtay oo shirkadaha gaaska ay la soo heshiisay ama shidaalka, waxay ila tahay walaalayaalow, waxaan la hadlayaa waa ummadda Soomaaliyeed, inkastoo dhib badan jiro oo maaragtay qaladaad badan ay dowladda ka dhacdhacaan, haddana waxyaalo badan ayaa dowladdu qabatay oo aada muhiim dadka Soomaaliyeed iyo dadkaba uga ah. marka ana waxaan qabaa fakarkayga in la soo saari karo shidaalka, maaragtay dowladduna ay shaqadaas qaban karto, laguna aamino laguna garabsiiyo. sidaas ayaan qabaa, shaqo badanna dowladdu way qabatay, hadda dhaliil badan iyo waxyaalo badanoo qaladaadana way jiraan, laakiin waxa annaga haddaan shacab nahay naga dhammaaday tanaasulkii iyo dulqaadkii. waxaa la rabaa in la isku dulqaato oo dowladda dadka hogaaminaya iyo dadka maaragtay siyaasiyiinta xogaa loogu meel simo inta maaragtay ay wax qabanahayaan ama wax qaban waaya hayaan. marka cilladda dhibku wuxuu ku dhacay idinkoo iga raalliya oo 3 daqiiqo inaan dhaafay laga yaabo, cilladda dhibku wuxuu ku dhacay in maaragtay dadkii ay dulqaadan la'yihiin oo dowladdii wax la qaban la'yihiin. anigu waxaan leeyahay dowladda waxaa lala qabto, shidaalkana waa la soo saari karaa, dadka iyo dalka waxa loo qaban karaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magacaygu waa axmed maxamed siid oo ku nool waddanka Switzerland. waa idin salaamayaa dhammaan baada horfadha media iyo intu ku xiranba salaay. kadib waa ku mahadsantihiin sida oo banaanka aad nogu soo dhigtaan waxyaaba anaga naga daahsoon. salaan kadib waxaan ra'yigii ka dhiiban lahaa arrintii dhiibista qalbi dhagax. waxaa naga daahsooneed awal waxaan ku eedeynaynay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo xasan cali khayre, laakiin wadaadka hadeer banaanku wuxuu soo dhigay in arrinta sambaluulsha isaga uu watay hadday run ka tahay iyo hadday been ka tahayba. hadday run ay ka tahay hadday been ay ka tahay waxaa la weydiin karaa, waxaan lagu kala ogaan karaa. maxay aheeto sida aniga ra'yigeyga ila tahay qalbi dhagax iyo sambaluulsha in la ishor fariisiyo. haddii oo sambaluulsha oo qalbi dhagax uu ka codsaday, qalbi dhagax hadduu sambaluulsha ka codsada aan dhahe, laakiin aniga waxaa aniga ii cad taas madaxweyne Farmaajo inuu waxba ka ogin, inkastoo madaxweyne uu yahay, laakiin haddii wasiirkiisu wax uu u sheegay micnaha inuu ku qancayaa dhici karto. marka taasaan ka leeyahay arrinta dastuurkana waxaan dhihi lahaa baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sareba inay dastuurka dhammaystiraan, waayo dastuur hadduu waddan dastuur iyo maxkamad sare waxba ay ka jirin waa banuuni aan arbitra lahayn. haddii kubad la ciyaara ay arbitran uu lahayn banuunigaas fooduu ku dhammaanaa. marka waddankeena waxa ka jirana taas oo kale. waa idin salaama dhammaantiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bismi illaahi raxmaan raxiim. magacaygu waa inshaar ibraahim cumar oo jooga dalka Maraykanka, gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis. waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi wadaniga Soomaaliyeed, allah xifdiyo. waxaan kaloo salaamayaa wariyaha Xaashi, nin aada maaragtay noo baraarujiya, waxaanahay qof ku taxan horfadhi media in badan oo malayn beran la asaastay, haddaanan wax yar ka yara dambeynin. xaaladaha gudoomiyaha uu ka hadlay
u yara kala qaadayaa laba qodob. Mid waa mido waa midii hore ee uu kaga hadlay inuu intuu hagaajiyey qolyihii maxaakiimta ahaa, inuu ninkii Shariif ahaa Kasakiin uu dhumiyey waa nasiib darro, Soomaalina kaayo kale tunbaa ka buuxa. Tan kale arrintan qalbi dhagax markaan fiirsaday, laf timir baa laf ku jirtee. Marka uu madaxweynuhu uu dhahay bal u sheeg waxaad u sheegaysay, inkastooba guddoomiyaha Nutrikis uu faahfaahinin oo uu wax yar ka gaabsaday, asagoo xaqiiqata biyo kama dhibcaan weeye asaga inuu yahay nin ka xumaa ama arrintiisa diidanaa kana dhiidhiyey, laakiin waxaan u arkaa madaxweynuhu haddii ka hoos baxdayaana mooji arrintaa inuusan u qabanin sidii daacad ahayd. Ilaahay baana nagood, laakiin siday marka ka yara muuqato naftirkeeda xoogaa markaan haddii si walba u hadalno in laga cagaajiyey ninkii dembiilaha ee sanbalooshe, in laga cagaajiyey namasugidda, waxyaabaha way isyara birbirsan kartaa inuu madaxweynuhu uu arrinta raalli ka hayd. Laakiin siduu hadda uu guddoomiyaha u sheegay, madaxweynuhu ma yacnaha mana jeclaysan isagoo howlgalay, maadaama aqoon darrin ay iska hayso waddanku ku cusbaa oo laga yaabaaba ninkaas inuusan aqoonin oo nolofta naftirkeeda aada uga sii warqabin. Marka xoogaa wax meeshaas xoogaas inuu guddoomiyaha noo yara caday noo warballaadhaa fiican lahayd. Cabdixasho, adigana sii weydiiso maadaama aad guddoomiyaha aada wax u weydiinaysay, wuuna ka gaabsay. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum. Assalaamu calaykum Horfadhi Media, aad baan idinka mahadcelinaynaa qaabka wanaagsan aa bulshada Soomaaliyeed ula wadaagtaaniin xogaha diblomaasiyadda iyo wararka ku saabsan, iyo sidoo kaleeto barnaamijyada dalka wax weyn usoo korinaya sida barnaamijka Dalmar. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Haddaa aragtida ka dhiibto wareysigii la yeeshay guddoomiye Xaashi, waxaa ii muuqataa in arrinta anu waxaan qodobka maxkamadaha ayaan ka dhiibanaya. Qodobkaasi runtii aada buu xasaasi u ahaa waddanka xilligaas. Sideen ogeyn Soomaaliya dhan sidai ogeyd, xilligaa wuxuu gaaray heer waddankeena amni intaasoo kilomitir boqolaal kilomitir laysaga lugeeyo oo aan waxabsiya la dareemayn. Waxaana keenana waa xilligaasi Soomaalida inay isku tashato iyagoo si saxa u raacaya sharciga Ilaahay ama diinta, shisheeyana uu ka yani shisheeya gacan shisheeyana ka madax banaan. Arrintaasi waxay wax cashar noo tahay noo ka tahay in waddankan amnigiisa lagu xaqiijin karo in dadkan sharciga Islaamka diinta nasiixada Ilaahay noo soo dejiyay, iyadoo tan dee hadda quluuga lagu daray oo ummadda lagu baabi'inayaan ahayn, si xor ah oo madax banaan in ummadda xogsha kale loogu dhaqo diinta. Waxaan kaloo codsan lahaa warbaahinta khaasatan ka codsan lahaa in Shariifka ay weydiiyaan sida guddoomiyuhu sheegay. Shariif Xasan ayaa fashiliyey in madaxdii heshiiyaan iyo maxkamadihii xilligaa waddankeena uu si fiican horumar u gaari lahaa. Yaa gadaal ka riixay inuu Shariif fashiliyo mashruucaas? Yaa ka dambeeyey in isaga laftarkiisa xataa Soomaalida ay kala xisaabtanto? Way oo maxaa ku shiki karaa mustaqbalka Soomaalida uu mugdiga u geliyo xilliga heshiiska qarka loo saarna? Assalaamu calaykum walaal, waa in salaamay Horfadhi Media, aada baan idin taageeraa. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, codkayga hoos buu yaryaalay baan u maleynayaa, haddaan fikirkayga ka dhiibto arrinta qalbi dhagax, aniga waxay ila tahay arrin madaxweynaha iyo dowladda dadka laga hokeynayay oo qorsho siyaasadeed oo dana gaara laga leeyahay dowlada shisheeye ay ku lug leeyihiin ayaanu haystaa. Sida ii muuqatana madaxweynaha iyo guliisa wasiiradana iyadana inaysan aada uga fiirsan bay ila tahay oo damac siyaasadeed laga lahaa. Marka sidaasna waxaan aan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed aysan madaxweynaha aysan ku nacayn. Marka aada baan isu dhaweynayaa saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Cumar Salaad oo kasoo hadlaya Burundi, Bujumbura. Halka waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, khaasatan bahda Horfadhi Media. Hawsha adag oo qiimaha iyo sharafta leh oo ummadda Soomaaliyeed u haysaan, aadna waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad dadaalka sii wadaan
oo khaasatan marka meelaha kale ee sida Middle East iyo dalal badan inaa programmada ku soo qaadataan waxaan aad u jeclaan lahayn inaa Soomaaliya ku soo qaadataan oo xooga Soomaaliya saartaan ee sidii la isugu soo dhaweyn lahaa iyo sidii la isugu xaaladeeda loo soo dumi lahaa taasan idin kula talinaya idinka ee markaan dib ugu noqdo programka falanqaynta wareysiga Cabdi Xaashi ee masalada ee qalbi dhagax waxaan qabaa ee sida uu sheegay waa qabaa nin da weeye nin siyaasi weeye nin waaye araga weeye nin muddo wadaniya weeye waxaan qabaa hadii dambi laga galay qalbi dhagax inuu galay ninka la sambalooshe oo ahaa agaasimaha nabad sugidda wixii dambiyana in lagu qaado oo aan looga harin baan qabaa masalada baatroolka anigu hal khalad baan u jeedaa ee khaladka aan u jeedaa waxa weeye ee maalmood waxa sheegtay inuu saxiixa uu leeyahay wasiirka baatroolka kaliya ee waxaan qabaa in masalada loo celiyo oo baarlamaanka uu abruufal gareeyo ee markuu baarlamaanku abruuf gareeyana marka uu wasiirku saxiixo oo halka check and balance ay ka noqoto si aan dana khaas ah ugu qarsoomin ee tan labaad ee ahayd ee badda masalada badda waxa weeye waa iska cadayd ee masalada dawladdi Sheikh Sharif iyo Cumar Cabdirashiid ba galay ee baarlamaankuna waxay qaateen hawl aad iyo aad iyo aad u fiican ee marka waa jazakumullahi khayr baan dhahayaa taa tambudlaan oo ay diideen masalada baatroolka ee baaskareentiisii waxay ku habboonaan lahayd khaasatu aqalka odayaasha masaladaasoo kale inay iyagu dab intay ula noqdaan ay isa soo qanciyaan laakiin hadday noqoto muquunis meeshii la isku muquuniyo qolana qolaba dhinac istaagto waa laga fiican yahay waxaan qabaa hadii budlaan ay sax ku taagantaha wax saxa ay ku doodayso in gobolada kale masalada ay qabaan haddii budlaan khalad ay ku socotana in la qanciyo oo xeer hoosaadka hoose lagu soo qanciyo masaladaasaa habboonaan lahayd marka waxaan qabaa masalada xoogaa baaskareyntii waa lagu degdegay odayay ahaayeen odayadu inay soo qanciyaan bay ahayd ee marka aad baan idin salaamayaa warkayintaasaan kusoo gabagabaynayaa aad baan idin salaamaya ummadda soomaaliyeed baad horfadhi media wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum horfadhi media waa mahad cabdullaahi afrax oo jooga caasimadda soomaaliya muqdisho fikirkayga hadii aan ka dhiibto arrintii uu ka hadlay gudoomiye ee aqalka sare ee dhowrka arrimooda arrintii batroolka arrinta qalbi dhagax iyo arrintii dastuurka horta waxay ahayd arrin aad u fiican oo yani waxyaalo badan oo naga dahsoonaa oo yacni anagu aanaa markaas warkahayn ayuu noo soo gudbiyey ninka la yiraahdo Xaashi oo wareysigaas noola yeeshay gudoomiyaha aqalka sare aad baa u mahadsantahay inaa leh horfadhi media hufnaanta iyo sida hawsha howlkarnimada aad bulshada soomaaliyeed ugu raadinaysa dadka aqoonta leh waayo aragga ah expertga u ah arrimaha soomaaliya saad xasaasiga weliba waa u dhuuntulala aad nagu raasi aad baa ugu mahadsantahay walaal allah ku sharfo haddii aan ka hadlo ku hormaro arrinta qalbi dhagax horta arrintaas waa arrin horta fawaaxish le ahayd arrin waxay ahayd fadeexadeeda leh sida yani hadda uu sheegay gudoomiyuhuna yani arrintii inuu inta baasboor loola yimid la yiri yani laga dhaadhiciyo wax aan jirin oo loo sheegayo isaguna uu ku qancayo yani uu isyiro isku qancidahayna xataa uu yiri waxaa idhaaftay inaan u yeero yani arrin waxay ahayd dadka dhan soomaaliyeed la yaab ku noqotay arrintaasna yani arrin waxay ahayd aad iyo aad yani sharaftii dowladnimada iyo sharaftii shacabka soomaaliyeed xataa khatar gelisay arrinta hadaan soo laabta iyadana batroolka sharciga batroolka miyuu sharciga batroolka horta maamulka Puntland waa tiir anagu waxa weye waxna quseeya ma ahan wax yani noo yaala ma ahan marka taasi waxaa kutusaysaa weli yani ayadoo maamul goboleedyadii iyo wixii dowladda isaysaan sharci batroolna inaa la meel mari karin laakiin dalka khayraadkiisa in lasoo saarana aad ba loogu baahan yahay baahi weyn baa loo qabaa si dalkan uga baxo faqriga iyo dhibaatada in shidaalka dalka lasoo saaro oo la hormariyo oo barwaaqadiisii khayraadkan aan helona waa u baahannahay insha allah waqtigeedana waa sugaynaa arrinta dastuurka waa arrinta ugu khatarta badan yani in labadii aqal ee aqalkii sare iyo aqalka hoose ay kala yani awoodihoodii isku dhegan yihiin sida uu maanta gudoomiyuhu sheegayo yani ninka yani markii aqalka baarlamaanka soo gudbiyo hadana loo gudbiyo aqalka sare loo gudbiyo aqalka sare inuu madaxweynaha u sii gudbiyo hadana wuxuu ku soo celinayaa aqalkii baarlamaanka hoose markaas kadib madaxweynuhu soo gudbiyo taas waxa ku tusaysaa yani khalqalka yani awood baarlamaanku inuu isku yani awood qaybsigii inuu qaldan yahay aad ba mahadsantahay horfadhi media.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا هكبر الصوماليات وشوكت وضنك مرايكن كهدان فكر كي يكديبتو وريسي وسينا يي قدوميها بارلمكا هرفدي ميديا هرتاد بانولي ستي تانكيو حاشو يا صحابتك ري هرفر ميديا عضاتك وحليرة هبادنينا هدان فكر كي يكديبتو انو لبس سؤال وتكريه او اه ارنت قلبي دغح وحيلة طاي وحي عقل لي قلب داغح عدة ديبتي وهو عدهاي وانا سنبلوشي يو وحا او حكومة اصابو نبطسو قد اه دا كيس كان وحا في عن دولد هاد شوكتا اناي باردو او بارتان كو سميسو او عدة اي ايه داسي كو سو افجرتو ان لقبتو ومدلا لقبتو إلا هدي ما انت لسيدا يبرينا داسك ليسا او قليا استيل نبطسو قد وا ماشي نمان بانينك تشردلي جران شركة تورو عندها كحلاي maxay haytoy kiis been loo sameey passport been loo sameey visa been loo sameey waxaan oo dhan ninkan uu ka hadlo waxay raatay dib madaxweynuhu mar hadduu arkay safiirki Ethiopia oo socda iyo nabad sugidiyo ninkan deeb waxay raatay deenaga Mareykanka ma joognaa madaxweynaha Mareykanka meelaha nabad sugidu joogan deyntu ma tago qofka ii keena ma dhaho laakiin nabad sugidu iyaga cadaalad iyo sharci wax ku maamula hadhowna wixii dambiga geysta haddii qalad uu wala soo qabtaa wala soo afjara marka madaxweynaha hadii ba kiiskan beenta ninkan uu keenay waxaan dhihi lahaa simbolooshi maanta shame on you ceebtaada ilaahay kuma asturo ilaahay wuu ku kashifa ummadda ilaahayna ha kaa qabto waxa weeye dembiga aad ninka ijaafada aad ka gashay iyo dowladda aad nabtay lacagta qaadatay ilaahay waa qofur raxiim waa ku arkaa laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda soomaaliyeed ninkaas simbolooshi inta ummadda la soo hortaago dembiga uu galay hede in uu lagu xukumo maadaama hortiisa uu ninkani ka sheegay inuu ninkani kiiskan watay oo uu ninkan wax uu gaara u soo maleeyay ilaahay ka qabto umada saasan leeyahay sheekadana waa cadahay badana dadkii gatay waa wadadka duleedada wareegayo oo habeen walba dawladda caayay waa la isku ogyahay marka ilaahay subxaanahu tacaala wixii dib ugu wada naga qabto wixii umada dhibaato ku hayana ilaahay ha naga qabto madaxweyne farmaajana waxaan leeyahay dadkan yeeshaarkaaga ku adeegsanay lay intaad madaxa ka gurto xukun wax dhaama dadka in la laayo la xukumo waxay ku dhaanta male waa yuhuud meesha farfadhida yuhuudda ka xun wallaa yaa la aamina war yaa la aamina war haddii sirdoonkii waxa leeyahay tuugan yahay oo baarlamaankii tuugyahay oo wasiirkii tuugyahay war madaxweyne keligii muxuu qaban karaa waa shaqsi keliya haddaan aniga maanta intuu xil ii dhibto aan wax beena u maleeqo soo ima aaminayo subxaana allah alcadiim war ilaahay ka xishooda oo kolle ilaahay ka xishoon maysaana in adduunka laydu ku ciqaabaa fiicane dowladdan xoogka u adeegsato waxay aragto ummadda inuu dhib ku hayo xal kale ma jiro ummaddana ha tusto dembiguu galay fagaaracda lagu toogto maalay salaam iyo salaam allah alcadiim asalaamu calaykum magacaygu waa qamar waa idin salaamayaa bahda horfadhi media waxa waaye wax fiicana u qabateen dadkiina aada u haysiin soomaalida ah ilaahay kheyr han allah naga siiyo hore u socdaa idin dhihi lahay arinta qalbi dhagaxna waxaan ka dhihi lahay dowladda aad ayay ugu qaldantay qalbi dhagax oo muwaadin soomaaliyeed ayna cadowga Ethiopia loo dhiibo taas waxaan dhihi lahay dowladda inay ka bixiso raalingelin qalbi dhagax iyo ONLF oo qalad laga galay oo lagu sheegay argagixiso een dad goobnimo doon ee oragixiso lagu sheegay dawladda waa inay ka naqataa raalin gelin ka bixisa wili waqtiga haysta dawladda yaani nabad iyo nolol marka taas aan dhihi lahay arinta shidaalkan waxaan dhihi lahay wadankii oo nabad naqanin oo lees wada raacin yaani nabadiisa oo markeen noo dadkan ilaalinayo yaani een ciidamada kor noogala keenay waxay ilaaliyaan mabalahay oo kor naga haasto iyo kuwa afka duubahay oo laga sifeeyay wadankeena anigu ma qabo shidaal in la soo saar shidaalku waxaan dhihi lahay Soomaaliya gacanta iswada haysto wadankii nabad yahay een geeska gees baawr lagu tagi karo hal soo saar shidaalka yaani hana maxaa dhihi jiray een meesha shidaalka dibkiisana waa la sheegay dibkiisana waa wata faa'iidiisana waa wata marka hadii loo qoondeeyo yaani dibka ka imaan lahay yaani oo la xadido markaas oo meel walba adiga een deegaan kasta wuxuu heli lahaa la siiyo loo qeyxo markaas aan dhihi lahaa shidaalka la soo saaro een Soomaaliya ha noolaato idinkana way mahadsantihiin dadkuna qabiilka iska daayaan gacanta iswada qabsadaana meel walba ay joogo aad baa idin salaamaya
السلام عليكم ادي اد بان سلام يا اهرف المريا حاسي سلام الحاشي يتم كسبه ان ارتا مركان فكر كيكا وحايلت هاي يعني انكو كريبتو تودي كساف سنه قلب دغح يمحى تولين دي بتان كسي لديبي ان ارتا مركا روح عن كان مسنا ارنكاسي خالد اد يا اد وين ودورة الصومالية كغشي قلب دغح ين عصاها تي بوغ مدون كن نقطي دولة دنوا دينور طلبات وحي إماكا إيغا بحي ين وراي سيغان دنبي أدو معلومات با إيغا بحي تاسو أه إنو مدحوينوه محي تولي عانو وحساسي كسي يوغين أو أرمسي كليوا بابلنا أو قرشي سنا إسلام مركانا أها إن او ننكني دونيو نيسيغو اسديبو سيدا ورايسيغا كير موقاتي انكستان ايادو سي عدين محمد حوينو كتواوي مركي او سنبلو شيري محاية تولي وحان محاية تولي ننكني ساقا دونيو وكم باسا بوركو يسيونو انو دالات كاليك تقوص دوم تدولدنا اسنا اتو بيسو ديبو تاوطا بايسا وحان كسوه قبا قبين ايا كلات تالينا ايا محاية تولي دولدو مع داما اي ارنكاس تري اني سعد isku bariyeesho oo sidii wuxuu jiraa si clear oo soo dhigto si aanay shacabiyadu ugu weey. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haash waxaan kaala saadlayaa gobolka Sool. Waan dhageystaa wararkaaga aadna waan ugu xidhnahay. Waan kaaga mahad celinaya sida hufan ee aad noogaha qabtirtid. Horo fadhi waxaan u bixiyaa haqabtire. Aadi aad bad walaal lagu mahadsan tahay meelayn joognaba wad muwaadinimada waleen ugu yaqaanay ee ta kale waxaan kaaga mahadcelinayaa sida hufan ee aad saddex arin oo waliba laba aad noogu taagnaayeen aad in maxaan idhaahdaa senator Cabdi Xaash Cabdullaahi aad uga wareysatay arinkii badda arinkii qalbi dhagax iyo arinka shidaalka aad iyo aadna warkaas waa war aad meel waadixa u dhigteen arrinka qalbi dhagaxna dee awalba waa looga raggii dhiibayba ku cadaaday badana dee ninkaas awalba iyo nimanka ka sarreeya way weli iyo haddayba rabaan inta kalena inay gadaan allana ha naga qabto mananihin dad maxaan idhaahdaa dib u laabanayo horaa loo soconayaa arrinka shidaalkana walaale Soomaali dhibaatada haysata tahriib haday tahay iyo haday tahay jahli haysta iyo haday tahay intee qurbaha ku maqan oo rabta in wadankoodii oo wax laga qabtay ay helaan oo ay khayraadkooda la soo baxaan inkasta oo waxa ka sokeeyay ee beer iyo xoolo iyo kaluunaba aan weli aanay Soomaali u soo jeesan oo ay qurbaha ay silaca kaga raysan lahaayeen walaale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa guul iyo gubanimo walaale dadka in aad ku wacyigeliso baan rabaa in ay waddankooda ku soo noqdaan dhibaatooyinkan caruuraha laga qaadayo caruuraha la durayo maxaan idhaahaa iyagoo dhashay iyo caruurahan maxaan idhaahaa dhaqankii ka bedelmay dhibaato aad u badan baa dadka dibadda ku haysata marka walaale wacyigelinta halkaa ka sii wad waddankan nimca taala inay yimaadaan baan anagu jecelnahay guuleysto guuleyso ha qabtire asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa mahadsantiin muxuu ahaa noodka aad ii soo qodheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Xaashi iyo injineer Yaasiin. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Yaasiin Axmed Yuusuf. Waxaan ka soo hadlayaa Saudi Arabia, baan joogaa magaalada Riyadh. Waxaan idin aan doonayaa inaan ka hadlo dhiibistii qalbi dhagax loo dhibay Ethiopia. Arrintaasu arrin aad iyo aad iyo aad u adag oo Soomaaliya dhan ka gariirisay bay ahayd. Waxaana loo qabsaday dawladda ninka qofka madaxda uu ah oo markaas u haya sirdoonka oo madaxda sirdoonka ah had wuxuu keeno
madaxda kale way rumaysataa, oo dee waa nin bal sir dhanba lagu aaminay. Marka waxay u sheegay guddoomiyaha aqalka sare oo Xaashi u sheegay inuu isaga oo jooga ninkii sirdoonka madaxda ka ahaa u yimid oo uu yiri ninka kan isagaa naga dalbaday inaanu dalka ka saarno oo u gudbino Itoobiya, isagoo la heshiiyey oo ifiiso usoo dirayna baasaboorkiina buu keena. Arrintaasu waxay ahayd arrin been ah oo ninkaasu maaragtay madaxda ahu isagu muxuu ahaa la uu isagu yacni jeebkiisa ka keenay, madaxdiisiina been buu u sheegay. Fiisadan iyo waxaan oo dhanna waxay ahayd sirdoonka muxuu ahaa Itoobiya iyo isagu inay heshiis ku ahaayeen ninkaasi in gacanta loo soo geliyo, dabeedna si dowladda looga saaro Soomaaliya oo ay u rumaysato ayay arrintan u keeneen. Marka anigu waxaan leeyahay ninkii arrintaa keenay, nin kastaba ha noqdo, anigu magaciisa sheegi mayo, oo haddeed waxaan diidayaa in maaragtay Horfadhi Media ay yiraahdaan dee maxaa ninka u magacowday. Nin kastaba ha noqdo, ninkaas wuxuu mudan yahay maxkamad in la geeyo, dalkiina waa ceebeeyey, dowladdii Soomaaliyana waa ceebeeyey, dowladdii iyo shacabkiina waa isku dira. Si ay u caddaato in ninkaasu dembiga u lahaa oo u been sheegay oo madaxdi been u sheegay, arrintaas buu ku habboonyahay aniga shacabka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliyaba, waxaan leeyahay ninka waa in maxkamad la geeyo si uu u caddaato inuu dembiile yahay. De ninka dembiilahaana de waa in maxkamad la geeyo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Horfadhi Media. Sida wanaagsan oo wacan oo wanaagsan oo aad madaxda sarsare ee dowladda ugu sarreyso Soomaaliya ugu sarreyso ee arrinta Soomaaliya mas ka go'eysa talada dalka ka go'do ood maalin walba aad soo wareysanaysaan, taasoo hortiina weli aan cid samaysa aysan jirin, laakiin idinka aad ku guulaysateen, waana guushaas waa guul Soomaali u soo hoyata weyaan in la helo war maxaa la dhihi jiray dad saxaafad ah ka shaqeeya oo si wacan oo wanaagsan oo hufan dadweynaha usoo gaarsiiya warka maskaxdooda ka guuxayo una soo weydiiya madaxda sare. Waan kaaga mahadcelinay midaayada ah, aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa wixii ka dambeyso waan dhegaystay guddoomiyaha hadalkiisii, waxaa ka muuqataa uu yiri madaxweynaha aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan u tagnay, waana u sheegnay arrintan iyada ah inay tahay arrin khiyaano ah qaran haddii dowladdeeda la sameeyo ceeb weynna ay ku noqon doonto. Waxaa ii muuqataa in munaafiq in madaxweynaha Farmaajo Mr. Farmaajo inuu khiyaano uu sameeyey oo uu sambuulasho la soo heshiiyey, dabadeedna uu yiri sidaa ku dheh aan sidaas hala dhaho, ninkan isaga ayaa codsaday in maogtay xagga loo dhiyo. Taasi khiyaanaan u arka inaan kusii fogaado ma rabo. Waxaa kale ii muuqata walaal khiyaanadii waa dhacday, waa labada galay, weliba maalinta ka dambeyso waxbaa soo fuuqaya arrintii qalbi dhagaxa ah. Run ahaantii way hari lacda. Horta Soomaaliya ma ka jirtaa xuquuq dadka la xisaabtanta sida madaxda sare? Qofkii dembi gala dembi laguma soo oogi karaa way su-aashayda. Hadday jirto waa in dembi lagu soo oogaa nimankii khiyaanada galeen oo dalka iyo dadkaba khiyaameeyey, waa in muhiimadeyda waxa weeyaan lala xisaabtamo. Meesha aan ka bukannay waa la xisaabtam la-aanta dadka shacabka lagu joorfalayo ee madaxda ay ku joorfalayso, waa la xisaabtan la-aan weeyaan. Marka waa in la helaa dad la xisaabtama maxkamaddii laga dacweyni lahaa nimanka ayaga ah, maxkamad ka madax banaan madaxda sare, maxkamad madax banaan waa in la helaa dembiyada ay galaan nimanka lagu soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Horfadhi Media, waxaan rabaa labada qodob, ee midna uu yahay ninka la yiraa qalbi dhagax, midna ay tahay labada aqal, inaan ka hadlo wixii aniga fikraddayda ah.
qalbi dheg ah. Sida hadda guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare uu caddeeyey, waa dembi weyn. Dembigaas weyn ninkii galay lamana xirin bannaankuna orday, waana taliyi ciidanka nabad sugu doha. Markaas aqalkii sare iyo aqalkii hooseba way caddaynayaan waxa la yaabla. Marka xubin baarlamaan ama xubin nabad sugid sare haddii ay dembi gasho lama xiri karo, miskiinkana waa la xirayaa sharcigaasi. Marka bal muxuu yahay in la weydiiyo guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose, labadaasaan ka rabnaa. Midda kaleeto, nimankii badda iyo dhulka gatay maxaa loo qaban waayey? Midda kaleeto oo labada aqal ka rabnaa waxay tahay dastuurka ayagaa ku fadhiya. maxkamaddii ayagaa ku fadhiya, waay loo diidan yahay? su'aalahaasaan rabnaa inaad noo weydiisaan. Aan ku bilaabo, waa Cabdiqani Xaamid Axmed Salaab, ku nool dalka Itoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga. Aad baan usoo dhaweynayaa bahda saxaafadda Horfadhi Media, khaasatan wareysigii aadka qaaliga u ahaa ee uu qaaday Xaashi, kana qaaday guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Waxa weeye, waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa wareysigii qaaliga ahaa ee guddoomiyuhu bixiyey iyo sida hufan ee uga hadlay barnaamijyada saddexda qodob ee ah arrintii qalbi dhagax iyo arrintii baatroolka iyo arrinta dastuurka iyo sida uu isugu qaldan yahay awoodda aqalka hoose iyo aqalka sare. Haddii aan u gudbo tan koowaad, arrinta qalbi dhagax, guddoomiyuhu waa aad buu inooga qanciyey. waxa weeye xaqiiqdii wuu ka sheegay intii uu ka ogaa oo Ilaahay ku ogaas uu inoo sheegay. Waxa weeye wuxuu yidhi hal mid baa isegtay oo waxay ahayd inaan iraahdo ii keena ninkaa isaga qalbi dhagax. Dabcan qalbi bini aadan iska daciif, wax kastana uu ilaawi kara. Halkaas waxa weeye guddoomiyuhu xaqiiqdii buu ka taabtay. Waan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, waana ku kalsoonahay. Tan labaad waxa weeye arrinta baatroolka waddankeena Soomaaliya, khaasatan dhulka barwaaqaysanee inta badida lagu sheegay baatroolka, waxa weeye nimco far badan baa ka buuxda dalka iyo dadka iyo shacabkaba in looga faa'iideeyo aad ba u fiican tahay, u wanaagsan tahay. Waxa weeye dadka bulsho dhibana ah oo baahan oo sabool ah, laakiinse dhibaatada haysata waxa weeye siyaasiyiin baa isku eriyeysa. Barnaamijkii waa la siyaasadeynayaa baatroolka, waxa weeye in laga saaro barnaamijka siyaasadda iyo barnaamijka dhaqaalaha dalka iyo kobcidiisa iyo bulshada sidii wax loo tali lahaa, ay siyaasiyiintuna kala gartaan inay bulshada iyo kala saaraan siyaasadda iyo noloshooda. Taasina waa taa aad baan usoo dhaweynayaa in waddanka laga soo saaro wax soo saaro fara badan oo baatrool. Tan saddexaad waxa weeye awoodda aqalka hoose iyo aqalka sare. Si sharci waxaynu ognahay caalamka in awoodda baarlamaanka aqalka sare uu leeyahay inuu madaxweynaha u gudbiyo wax kasta oo awaamiir ah ay usoo gudbiyaan aqalka hoose. Laakiinse dhibaatada haysa dalkeena Soomaaliya waxa weeye in aqalkii hoose laftiisa uu isu haysto inuu isagii awooddii leeyahay. Marka aad baan uga xumahay, laakiinse haddii dastuurka la qoro ee waddanka dastuurka sifadiisa sharciga u safar galo, waxaan ognahay in aad iyo aad ay u leedahay in madaxweynaha u gudbiyaan awoodda aqalka sare. Aad baa u mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq, waadna ku mahadsan tihiin bahda Horfadhi Media. Raxiim, magacaygu waa Elax Maxamed Xasan Elax, waxaan joogaa dalka Faransiiska. Haddii aan arrintaas fikrigii ka dhiibto ama sheekadii ama arrintii qalbi dhagax dhiibitaankiisii oo faahfaahinta ka bixiyey guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, waxaan ka rabaa
in injineer Yasiin oo noo faahfaahiyo ma ogaayeen madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha ra'iisul wasaaraha mase waxa ogaay oo kaliya sembololsha iyo saraakiisha ka hooseysa. Haddaan inta isku celiyo waxaan rabnaa inuu la faahfaahiyo ma ay ogaayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka mase ma aysan ogeyn. Intaas ayaan codsanayaa walaalkay, waana wax laga xumaado arintaas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن أولا سلام يا بهدى ميديا هروفردي وآد يا آد عن ووكل صون هاي مدى الصوماليات هدان هاي ورباهين تيدا يحققار كيدي الدنك هذا الكيدا inta hadanka gudbo anigu waxaan ahay Sheikh Maxamuud Yuusuf Faarax jooga Soomaaliya Buu Hoodle waxaan ka hadlayaa arinta Cabdikariin Sheikh Muuse Cabdikariin baan si toos ah ula hadlayaa waxaan leeyahay Cabdikariinow ha noqonin nin himmadiisa hoos u dhiga nin waxaa tahay Soom ku soo baxay oo ku guuleystay wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ah dan god madow baa la odhan karaa baad ka soo saartay Soomaaliya. Taa macnaheedu waxa weeye annafar wa Soomaal baan ku aragnaa annaku duruuftii iyo dantii adkayd ee markaa haysatay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya haddii naftaada aad loo iibiyey ha noqonin nin qoomameeya oo weliba aad tahay mid Ilaahay uu ku guuleeyey oo soo noolaaday waxaa tahay nafar wa Soomaal. Arrintaa ay isku cilkaambiyin himmadaada kor u qaad ha noqonina sida kuwa ku maran ee danaystayaasha ah Soomaalidu ama Itoobiya aad joogto ama Kenya ama Soomaali weyna ahaatee kuwa danaystayaasha ah ee aan danta dalka iyo dadka iyo diinta midna danaynaynin ha noqonin kuwaas oo kale adigu oo Ilaahay uu ku ciseeyey martiqaadka lagu fidiyey iyo ummadda Soomaaliyeed intaba iyo kuwii aad wax ka tabanaysay aqbal kuwaad wax ka tabanaysayna caafi cizigu sidaas ayuu ku jiraa iyo sharaftuye aqbalna martiqaadka madaxda Soomaaliyeed hadeerto ay kaa dalbanayso marka waxaad noqonaysaa kadib aad tahayna hadda markaad sidaa yeeshee fuliso halyeyga ugu sarreeya Soomaaliya ayaad noqonaysaa aakhirana khayr baan kuu rajaynayaa iyo adduunkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waad in salaamay Horofadi Media injineer Yasiin iyo Xaash. Waad in salaamay. Magacaygu waa Saadiq Shiraac Anshuur ee ku nool North America, gaar ahaan Minneapolis. Soo haddaan arintan ka hadlo oo guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare Cabdi Xaash Cabdullaahi arinta quseysa dhiibistii qalbi dhagax iyo macnaha wareysigii marka guddoomiyuhu hadalkiisu waxa iga muuqata duduleelo tiro badan ee ku saabsan arrintaasi maxaa yeelay waxaan Soomaaliya dhan ogeyd in ciidanka nabadsugida ay ka soo qafaaleen ninka habeen saq dhexe kaalkacyo. Guddoomiyahan wuxuu hadda hadalkiisii inta badan caddeyn u tahay in madaxda qaranka ay wax ku ogaayeen sida farmaajo iyo qeyre maxaa yeelay wuxuu caddeynayaa ninkii xabsi xamar ku sugan in macnaha ay ka wada hadleen dhiibistiisii iyo yaan la dhiibin iyo macnaha arrin noocaas ah macnaha haddana wixii caddeyn kale u sii tahay in madaxweynaha farmaajo iyo sembololsha arrintan ayaku ii soo maleegeen ina ka dambeeyeen maxaa yeelay ballanti labaad ay iskugu soo laabteen wuxuu guddoomiyaha noo sheegay in uu madaxweyne farmaajo sembololsha ku yiri intaad aniga ii sheegtay guddoomiyahana u sheeg daana wixii caddeyn u tahay macnaha in sembololsha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha arrinta ayaka ii soo maleegeen way dhici kartaa in guddoomiyuhu asaga uusan waxba uusan ka ogeyn ama lagu eedan karin laakiin waxaa cad in madaxda sare ee qaranka iyo arrintani wax lug weyn ay ku leeyihiin maxaa yeelay
nin la soo qafaalay in la yiraahdo asaga iska laabanayo iskiis u laabanayo haduu iskiis u laabanayo taas cidna muusan weydiiyeen oo asaga diyaarad qaadan lahayn in la soo qafaalo xabsi lagu xiro Soomaaliya oo dhan ogeed in la dhiibi doono haddana la dhiibay in la dhaho madaxweynuhu waxba kama ogeyn iyo arrintan Sanbalool Sheikh Xuseysa taa maahan Soomaali iyo dad dowlad yaqaana waxay qaadan karaan marka taa wixii cadeyn mid kale waxa arrinta biyo qabow ku sii shubo oo cadeyn toos u noqday shirki golaha wasiirada ee ayakuna ee ka soo saareen warbixinta ay ku sheegeen OLF jamhuuriyadda xornimada dirka Soomaaliyeed in ay ku tilmaameen in ay arkakixiso tahay waana dawladda kaliya ee Soomaaliya tan u aqoonsatay arkakixiso ururka dawladda federaalkana waa tan koowaad ee qof muwaadin dhiibtay okay marka waxa kale oo cadeyn rasmi ah si noqon karo in Sanbalool aan xilki isla mar laga qaadin maxkamadna aan la saarin taa wixii cadeyn u tahay in la ogaay waxaan ognahay golaha wasiirada laba wasiir ee ka maqneed in xilki dib looga qaaday marka arintan waa arin madaxda Soomaaliya kuwood ugu sareeyay ee ka dambeeyay hadaan Sanbalool markii maxkamadna la saarin xilkina looga qaadin arintaas quseys waxaan ognahay muddo 3 bilood oo dambe inuu shaqadiisa iska wadi si normal ah xilka looga qaado waagi dambe marka gudoomiyaha waxaan dhig karnaa asaga waa la qiyaanay laakiin arintan madaxda sare lug weyn ay ku lahayd salaam aleekum bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina muhammad waxaan amaan iyo bogaadin halkan aan uga soo jeedinayaa warbaahiyaha Horfadhi Media. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ugaas Cabdicasiis Cali Cumar oo ku magac dheer Buur Fuule, waxaan deganahay Columbus, Ohio, khaasatan Noordka iyo Westiga meel u dhexeysa. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan fikraddayda oo muddaba aan dhowrahayay aan ka dhiibanayaa arrintii qalbi dhagax oo iyadoo goos goos ah horaan aad noogu soo dirtay markaa xalay si qiimo iyo qaayo leh baan maaragtay aan u dhegaystay halgamaa ama ninka ma aragtay ee wadaniga ah Cabdi Xaashi, aad baan ugu mahadcelinayaa siduu noogu faahfaahiyey iyo sidaad adiga aad waraysiga uga soo qaaday. Waxa weeye meesha waxaa ka muuqata in maxaan ku yidhaahdaa aan sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya mudane Farmaajo Cabdullaahi Maxamed Farmaajo sida uu warbixinta uu u soo gudbiyey iyo siday wax yihiin sida uu u sheegay iyo sida maaragtay way isburinayaan, waayo hadduu qalbi dhagax uu ahaa nin asaga codsaday in maaragtay Itoobiya dhexdhexaadin asaga iyo Itoobiya in dhexdhexaadin laga galay hadday noqoto waxay ahayd asagoonan xirnayn, asagoon indhaha ka xirnayn, asagoo si maxbuus ahaana maaragtay loo gudbinaynin in loo gudbiyo ayay ahayd, laakiinse hadalkii uu isburinayaa taana waxaa caddaynaysa sida maaragtay gudoomiyaha aqalka sare uu noo sheegay habeenkii marka sidaa la isyiri maalinkiina waxa weeye ilaahay u naxariistay injineer yariiso oo markaasi ahaa wasiirka warfaafinta ama afayeenka dowladda shir jaraa'id buu qabtay. Shir jaraa'idkan wuxuu ku qabtay in OLF ay tahay argagixiso, ninkanna uu la shaqeynayay qolada argagixisada ee nabadiidka ee la yaqaanay Al-Shabaab la yidhaahdo. Marka waxa weeye waxaa meesha ka cad in si ula kac iyadoo looga digay uu u dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya muwaadinkii magaciisa la odhan jiray qalbi dhagax. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin dembi ah oo waddanka laga galay. Intaa markaan kaga gudbo Horfadhi Media, aniga waxa weeye qofka aad iyo aad u dhegeysta ayaan ahay, waan ku seexdaa, waan ku ceshadaa, wayna naxaqab tirtay, waxayna naga xaqab tirtay
wararkii aan luqadaha qalaad aan ku dhegaysanaynay oo soomaalina loogu soo fasiray baa si xaqabtiran aad noogu soo gudbisaa. Adna waad mahadsan tahay, taageerayaashaada waaweyn baan ka mid ahay. Columbus ohayana inaan isla degannahay aad baan u ogahay. Maalin maalmaha ka midana insha allah inaan ku arka aad baan u jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda horoo fadhi media. Barnaamijkan ay ku wareysanayso nimanka siyaasiyiinta ahee dalka hormuudkiisana aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Saaxal Duux Yuusuf. Waxaan kasoo hadlayaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waan soo dhoweynayaa hadalka guddoomiyaha aqalka sare. Waxyaa far badana guddoomiyaha aqalka sare uu ka hadlay. Waxaa markaa way fiican tahay in barnaamijyada noocaas la qabto. Sida uu hadalkiisa ku jirtay, Soomaaliya waxay u baahan tahay aqli shaqeeya oo dhalinyaro ah. Waana kelmad aad iyo aad u wanaagsan. Markaa guddoomiyaha aqalka sare, waxaan doonayay in la weydiiyo xalane meel Soomaaliya ka tirsan baa mise kama tirsana? Sida la sheegayo iminka, si wararku nagu soo gaarayaan, xataa madaxweynuhu cid kale iska daayo, xataa madaxweynuhu marka uu gelayo xalane waa la baaraa, sida wararku nagu soo gaaray. Markaa iskuulkii xalane la odhan jiray Soomaaliya miyay siisay dadka reer galbeedka ah ee uu Maraykanku hormuudka ka yahay? Mase ku jirtaa talo maamulka uu ka taliyo madaxweyne farmaajo? Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa ninkii yaraa Xaashi. Runtii waxaan tahay nin howlkar oo yani ku dayasho mudan. Dhammaanna waa salaamayaa Horfadhi Media iyo dhammaan shaqaalaheeda. Runtii qoraysigii guddoomiyaha Cabdi Xaashi runtii aad iyo aad buu waxyaalo badan u iftiimiyey oo Soomaali iskaga dhex qasnaa, gaar ahaan dhalinyarada oo dee tiimkeena ahna runtii tartaaran fiican buu siiyey ninkaas. Marka Xaashi saaxiib, runtii waxyaalo badan baad noo iftiimiseen haddaa Horfadhi Media tii. Runtii waxyaalo badan, warar badan oo xaqiiqda ah oo suganna way noo soo deyseen. Horta taas waa mid aan kaga mahadnaqayno oo waxaan leenahay warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan inay Horfadhi Media noqdaan bigshow ku ficnaan lahaayeen. Markaas baa wadanku waxa weeyaan xaaladdu soo degi lahayd horumarka wadanka ka qayb qaadan lahayn. Aad iyo aad baa horta waro horumarka wadanka iyo warar sugan iyo warar maartay xiiso leba aad u keentaan. Haddii aan ka dhibto fikraddeeda arrintii guddoomiyaha uu ka hadlay qalbi dhagax iyo tan badda iyo barnaamijyo badan oo uu ka hadlay runtii, anigu waxaan u arkaa arrinkaas in arrin qalbi dhagax, arrinkiisa arrin marka horeba lagu fududaaday sida uu guddoomiyuhu sheegayna madaxweynaha iyo guddoomiyahana la marsiiyey oo fikraddaas ay dad ka dambeeyeen assemblyasho kale ama markaas dad baa lagu eedeynayaa oo arrinkaas branchka ka diyaariyey been ah. Marka runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Dadka Soomaaliyeed waxay dhaheen dowladda dhiibtay, laakiin hadda waxaa noo cadaaday in dad shaqsiyaada ay ninka dhibsista ka dambeeyeen ayna dhiibeen. Marka waa nasiib darro arrinkaas. Runtii dee qof walba inuu dadka ay lagu dhilacaynaya dowladdu inay ka dambeysay ay dhiibtay madaxweynuhu saxiix, ra-iisul wasaaruhu saxiix, laakiin halkaas waxaa nooga cadaatay in barnaamij lasoo diyaariyey markaas laga gaday madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka sida hadalka looga gaday. Runtu dadkuna wax waa ismadsiin karaan. Hadda guddoomiyuhu su nooshee yira erey baa idhaafay inaan u yeero oo dhaho ninkaa la ii keeno, laakiin se may surtoyn. Marka taasina koleyn waa arrin laga dhigaya maalinaya sidii loo haystay, sidii loo maleynayna aan ahayn xaqiiqda ka fog. Waana maleynayna arrinkaas inuu arrin si siyaasadeysan lagu gudbiyay inay ahayd. Tan kale oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed runtii aad iyo aad baa wax weyaan ugu riyaaqay in dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah inaysan xildoon noqonayn, xaldoon noqdaan. Runtii qabiil faa'iido ma laha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waan aragnay haddana gobol baan joogaa magaalada Galkacyo, waa meesha ugu muhiimsan baa oran karnaa Soomaalida. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad bay wada jireen. Haddana waxa weeyaan odayaasha iyo
marka loo eego marka dama colaada dhacdo kale kan xayo kala badan badan oo colaada ka dhacan waxa halka soo odayaal ama noqdoona ama isma oo qeylinaya oo ilaacada iska hanjabay taas marka waxay ku keentay in dhalinyarada si kal fogaadaan oo colaadii wax way badato laakiin se dhalinyarada Soomaaliyeed waan jeclaan lahaa codkayga inaan u soo bandhigo in ay ka fogaadaan qabyaalad iyo qabiil u dirir runtii de asaa gan bay naga reebtay wadankan oo wadanka qaniga ah dadka faqiirka ku nool yihiin marka aad iyo aad baa mahadsantahay horfadhi in sha Allah tacala waan soo xiriir doonaa xaashi iyo dhammaan inta horfadhi media arrinta badroolka badroolku sidaynu wada ognahayba waa waxyaalaha ay ku horumareen wadamada horumaray oo caalamka ah badroolka sidaynu wada ognahay waa shay aad iyo aad qaali u ah oo muhiim ugu ah dal kaste dalal badan ayaa haddii batroolka wadankeena ku jira iyaga uu ku jiri lahaa oo iyaga uu ku jiri lahaa ayay waxay gelin lahayn kaalimaha adduunka ugu horeeya dalalkaas innaga waa inaga dad fiican yihiin san aaminsanahay dadka soomaaliyeed inta badan waxaa la sheegaa inay yihiin dad fiican balse aniga ka ray'i ahaan iyo ka fikir ahaan soomaalinimada waan ku faanaa waana jeclahay waxaan ahay nabadoon laakiin san aaminsanahay ummadda soomaaliyeed ma ahan ummad wada fiican marka laga reebo qof qof ama dad yar yar oo tirtirsan dabcan ummadda soomaaliyeed haddii ay yihiin dad fiican waxay ku dadaal lahaayeen sida ay dhaqaalaha dalkooda ku jira dalagga beeraha iyo batroolka ula soo bixi lahaayeen mana intooda badan kuma dadaalaan guulaha wadankooda yaala laakiin waxay ku dadaalaan dhaqaalaha shisheeye iyo sida ay u taabagelin lahaayeen wadan shisheeye ay u kalkaali lahaayeen dabcan haddaad aragtid magaalooyinka shisheeyaha sida Nairobi oo kaleta iyo magaalooyinka lamidka waxaa ka muuqda foogax dheerdheer ama dhaqaale aada wanaagsan laguna tilmaamayo inay Soomaalidu leedahay laakiin waxaad ogaataa wax kastoo dal shisheeye ka dhistid inay kaaga fiican tahay taad ka dhistay dalkaaga tan batroolka haddaan hoos isu gudagalo arrinta batroolku dabcan waa arrin aada iyo aada muhiim inoogu ah haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ansixinta la ansixiyey batroolka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin labada gole ee baarlamaanka xukuumadda Soomaaliya waxaanu ka filaynaa madaxweynaha xukuumadda inuu waxa kale yiraahdo saxiixa ugu dambeeya ayuu leeyahay inuu saxiixo oo si degdeg ah u saxiixo oo weliba uu sii dardargeliyo waxaanu ognahay maamul goboleedyada qaar inay kasoo horjeesteen arrinta badroolka iyo ansixintiisa sida Puntland oo kaleeto oo aynagu hadda aynu joogno ha noqonina kuwa ka hortaagan maamul goboleedyada haddaad tihiin horumarinta ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed annagu waxaanu nahay nabadoonadii waxaanu nahay ummadii aad waxa kale yidhaahdo xilalka u dhiibatay nabadoonnimada iyo inay wax wanaajiyaan inta badan waxaan leenahay marka ku dadaala in aad waxa kale yidhaahdo Puntland iyo maamul goboleedyadu dowladda Soomaaliya ee dowladda dhexe federaalka aad ka garab istaagtaan sidii aynu guul uga gaari lahayn arrinta batroolka iyo weliba dadayna cafinta oo hadda maraysa meel wanaagsan waxaan leeyahay dadaala intii tabartiina ah oo waxa kale yidhaahdo ha noqonina kuwa ku noqdo soomaalinimada lid ha ku noqonina soomaalinimada wasalaamantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ka dhahdaa waan idin salaamay inamada reer horfadhi media ambadadihiyaasha sharafta badan inta haddaan uga gudbo salaantiina waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintii qalbi dhagax hadalkaygu koobnaan doonaa kolley qalbi dhagax waxay ahayd arrin maxaan ku leedahay arrintii loo dhiibay waxay ahayd arrin la yaab xitaa lama odhan karay waxay ahayd arrin fajciso ku noqotay caalamkii ummadda islaamkaba iyo ummadda soomaaliyeedba waxay ahayd arrin ku imanin maxaan ku leedahay caqli lagu darin maxaan ku leedahay soo qabashadiisa looma marin sifo sharciya maxaan ku leedahay lama sameynin markii lasoo qabtay xitaa lama sameynin baaritaan rasmiya lagama fikirin oo maxaan ku leedahay lagama fadhiisanin oo lama odhanin maxaa leedahay ninka kan waxa lagu dhiibayaa waa maxay ma wax bahdilaad ku abaa ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda hadda joogtaba mise waxa weeyaan waa wax maxaan ku idhaahday waa muwaadin maxaan ku idhaahday siyaasiya maxaan ku idhaahday amni darro uga yimi maxaan ku idhaahday gobolka uu deganaa
maxaan ku idhaahday ahayd welibana maxaan ku idhaahday shantii gobol ee Soomaaliyeed laysla raadinayo nin ka soo jeeday buu ahaa. Maxaan ku idhaahday nin lagu tuhmayey inuu wadaninimo ka muuqato oo maxaan ku idhaahday ay ka muuqatay ayuu ahaa ay islahaayeen Ethiopia ninkani maxaan ku idhaahday waxyaabo fara badan ayuu ka soo kordhin karaa saas darteed baaba loo dalbadayba. Maxaan ku idhaahday marka maxaan ku idhaahday halkaas waxay ku tusaysaa in qof kasta oo Soomaaliya meeshii la rabaha lagaa soo qabto meeshii la rabo aad ka timaadide in aan amnigaaga ciidaada dhexdeeda cid ku damaanad qaadi kartaa aana jirin daqiiqad kasta haddii tuhun kusoo galo lagu qaban karo. Arintaasina wax wanaagsan maaha, wax fiican maaha. Wuxuu xaq u lahaa in wadankiisa dhexdiisa xitaa haddii uu khalad galay hadduu dembi galo hadduu dembiile yahay waa bili aadan lama odhan karo qofka bili aadanka dembi uu geli karaa. Laakiin waxay ahayd wadankiisa iyo ciidiisa dhexdiisa haddii uu wax sameeyey in lagu maxkabadayo in lagu xiro ayuu xaq u lahaa. Way hadduu xiran yahay waa ciidiisa inbuu ku xiranya jeelkana waxaa loo sameeyey rag hadda ma faanti. Marka waxay ahayd arin dhulgariir ku noqotay ummadda, arin eeb ah bay ahayd. Maxaan ku idhaahdayeen qof kasta oo madax wadanka ka ana maxaa la yidhaahdayeen wixii uu geystay waa taariikhda qoreysa, taariikhda qoreysa. Maxaa la yidhaahdayeen hunguriga waxaan ku daraya hunguriga gashay Kiiniya badda Soomaaliyana Soomaaliyuun baa gelisay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa godin yahay imaad goyseen haddii aan gobol iga midi kugu jirin innagaa la shaqeyna innaga ayaa maxaan ku raday saxiida dhiibna innagaa hunguri gelina innagaa wadankeena kusoo hagna nin aan danta wadanka iyo dadka u quminayn midnaba aan danka lahayn ee dana shisheeye u shaqeeya. Arrimaha iyo arrimo lamida oo malaayiina oo ka daran ayaa wadankeena ka dhex socda. Maxaan ku idhaahdayeen aad baan idin salaamayaa kusii dheeraan maayo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi media waan idin salaamay wariyaasha daadihiyaasha Cabdisalaan ugu horeeyo aad iyo aad baan idin salaamay salaan qaaliyaan idiin soo diray oo walaaltinimo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Sida aad noogu soo gudbisaan wanaageeda iyo sharafteeda aad noogu soo gudbisaan daafaha dunida wixii ka dhacay akhbaar aad noogu soo gudbisaan si hufan. Aniga hadda dhowr sanaan ku xidhanahay oon dhegaystaa idaacad kale oon ku xidhanayo meel kale oon ku xidhan midna ma jiraan. Waana ku qanacsanahay sida aad wax u wadaan aan anna u dhegaysto uguna xidhanahay. Waan idinka mahadcelinayaa si laba jibaar Ilaahay idin guuleeyo meel kastoo joogtaan. Dadka ugu wanaagsan baa tihiin marka maasha allah aad baan idinku mahadcelinayaa. Waa Axmed Cabdi Cali oo idinkala soo hadlaya wadanka Zambia. Dadka Soomaaliyeedna waan ka salaamay halkan maadaama oon jaanis ka haysto maanta adna siiseen. Aad iyo aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin xifdiyo isku duubnaan iyo midnimo iyo walaaltinimo. Yaa meel lagu gaadhaayo taas, taa ka shaqeeya meel kastoo joogtaan. Waxa ina baabi'iyey waa qabyaalad iyo qurun, taa iska ilaawo iskana tuura. Waxaad ka shaqeysaan midnimada iyo walaaltinimada iyo isjacaylka xoogeeya oo ka shaqeeya meel kastoo joogtaan. Taasaynu sharaf ku gaadhaynaa dhulkeenna iyo dadkeennaba iyo diinteennaba. Haddaan kasoo gudbo oo ra'yigayga ka dhiibto, aan waxaan u arkaa ninkaas qalbi dhagax sida lagu dhiibay inuuna sanbaloosha keliya ahayn oo ay wax badan ay meeshu ka jiraan. Waxaan u arkaa ninkaas la wareysanayay golaha sare maalinka dhaweyta ay wariyaashu wareysanayeen ay ka warbixinayeen siday wax u dhaceen. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ay wax ka khaldan yihiin oo dad badan ka wada shaqeeyeen, waayo nin Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo Muqdisho caasimadii madaxii wadanka laga dhiibay oo xabashi loo dhiibay, waxaan aaminsanahay inuusan sanbalowsha keliyata uusan ahayn. Waxaan aaminsanahay nin Ilaahay fashilay keliyata unbu Ilaahay fashilay. Inta kale dadka Soomaaliyeed caloosha shaqaysayaal bay u bateen,
wadamasha shaqeeya u shaqeeyaan Yurub iyo Amerika iyo Australia wadanka iyo wadamada deriska aan hay dhamaan iyo Carabta dhamaan way wada shaqeeyaan nin Ilaahay fashilin iyo intan Ilaahay fashilin baa ka badan ee wadanka gudiisa joogta siyaasiyiinta kuwa ku meersan madaxweynaha Soomaaliya dhamaan waxaan aaminsanahay inay wada yihiin wada jaajuusiin calooshu shaqeystayaal ah wadankuna wuxuu la degilayaa sidaasan aaminsanahay waana ka xumahay hawsha noocaas ee ninkaas ku dhaqmay iyo wixii la mid ah wax la qaadan karana ma aha dadka Soomaaliyeedna wax cuntabaysa ma aha madaxweynuhu hadduuse waxba ku ogeyn dee waaba kayru mas-uul waxaan aaminsanahay inuu kayru mas-uul yahay haddana hawsha wax ku ogeyn hadduu ku ogeyn dee waa dambiile haddii uuna ku ogeyn waa kayru mas-uul aan waxba lagu aamini karin aanu saan aaminsanahay sayi khayrana way ka wada socdaan arrinka aanu saan aaminsanahay ra'yigayga midda batroolka si nabadgelya wanaagsan oo sharaf leh unbaan wax kula soo bixi karnaa waxna inoogu hagaagi karaan hadday dhaafto taas oo nabadgelya ayna wax inoogu soo bixin oo inaan ka wada shaqeyn nabadgelyaan waxaan aaminsanahay batroolka iyo alaabta macdanta wadanka ku jirta dad unbaa iska qaadanaya shisheeye haddaan sidan isagoo aynu nahay wax la soo saaro dadka Soomaaliyeedna way ka gaajaysnaanayaan iyagoo gaashisnaan baa waxoodana la guranayaa dad gooni ah oo calooshu shaqeystayaashu ay ka mid yihiin jeebkoodan bay ku dhacaysaa xoogaa dilaala inta kalena gaajada aan baa haysin iyo taariibka aan baan ku jiraynaa midka dastuurka waxaan aaminsanahay dastuurkan dastuur qeexan oo bannaan inuusan ahayn waayo waxaa la isku haystaa mar walbaba hadduu wax qeexan oo cad u yahay ciidiba iskuma haysateen waxna waa wax loogu talagalay oo meel kale lanagaga soo tuuray kuwa jooga wadanka gudihiisa ama baarlamaanka ha noqdaan ama dastuurka kuwa hayana dad doonaya oo jecel inay hufaan oo wax kale ma ahaan ma aha waa dad doonaya inay waxaan murugada inay ku jirno ma aaminsani marka wax wanaagsan inay ku dhaqmayaan dadka Soomaaliyeed marka waxaan ugu dardaarmayaa waxaad arkaysaa waxa ka socda intaasoo sano 30 sano haddana ay sidii ku jiraan wadankii waxaan idiin sheegayaa wadankan inuu siduu gacanta ugu galay ummad kale inuu gacanta ugu galay maalin dhaweyta wuxuu madaxa ninka la wareysanayay Xaashi oo ninka la wareysanayay Xaashi wareysanayay aan maqlahay Muqdisho meelo kale qaarkeed laga xukumaa marka waxa weeye walaalayaalow hawsha aynu ka digtoonaano haddaynu doonayno wadankeenu inuu dego haddaynu doonayno macdantii barwaaqada ku jirta inaan la soo baxno haddaan doonayno inaan heshiino calooshu shaqeystayaalnimada aan iska dayno wadaniyiin aan wada noqono dhalinyarada isku duubnaadaan dadka ajnabiga u shaqeynaya ee malaayuunka ee muqdisho iyo soomaaliya oo dhanba ku sugan indha gooni aynu u lahaano xilna aynaa seenin iyagana aan iska ilaalino wabillaahi tawfiiq salaamu calaykum waraxmatullah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan salaamayaa Hurufadhi Media magacaygu waxa weeye Muuse Yuusuf Cali Dheere waxaan joogaa magaalada Riyaad wareysiga dheer la gasheen gudoomiyaha aad iyo aad baan ugu qancay waana nin Soomaaliyeed waana nin Soomaalinimada ay ku weyntay xogaha ayuu noo soo gudbiyey iyo aadka u muhiimka ah waxa weeye xogo macquula oo wax jira weeye inkastoo la habsaamay ama siday ahayd ahayd baa inuu goor hore ka hadlo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa kulliba anigu aad iyo aadna waydiin salaamad aad iyo aadna waydiin ku mahadnaqaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan bahda Hurufadhi Media salaanta kadib waxaan rabaa inaan wax yar fikradeyda ka dhiibto arrinta batroolka oo ka dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya ee dhulbadeedka Soomaaliya ay Kenya ay doonayso inay dhulkooda ka dhigato taasa rabaa inaan wax yar ka dhiibto magacayga waa Cali Sheekh Yuusuf Aadan ku magac dheer Haar Libaax waxaan joogaa Kenya gaar ahaan gobolka Rift Valley salaanta kadib dhulbadeedka la isku haasto iyo Kenya iyo Soomaaliya waxaan ka fahmay wareysigii uu siiyey
قدوميها أقلك سري وحو كدواتشي او حدنا ستوسا وعدي إن قول شيغا شادا كاتمد لنا كينيا او نينك هرمود او يهي او نينك اللي راهدو عبد الرحمن عبد الشكور او سيو قدومي وعدي اي او سنغري اي كينيا اساقو وليبا اي او لكل مين اللي راهدو موسيس وطانقلا اني قوحان لي يهي سومالدو واحا يتري هبار كارسحون اينا قال كله ده هاي باليري معناها هداي ناك تكرس حونتا هاي كاس هداي او ياشو ايدن هالكا سنبايكا عونتايني هالكا سنبايقيب كله ده هاي مرك هدوية عبد الرحمن عبد الشاكور او كينيا او سنگرايي اي رول سوماليات هورتا اساقنا اي لب امبو كوقبا إلا سومالي بو يهي اي ميشي و چوغي كارو او سنجرنبا مركي إشاء الله اي آنيق وحان لاي يهي سومالي اي نمبا دهيبا ليري اي نين سحر روه انتو ايمادي ايو دهيبا ليري ورسار كي ايها ايها غاجي مركاسو دهيبا ليري بلا ايو كشيغو نردقو ايو وحاس انتو اشيغي مارك نيك وحو أركي بايلي وح إفتي من يو مارك تي قدود أحانو مدحي سكسي بحيا مركاسو لهي بايلي وح حاسو كا بحي متقانا مركاسو لهي بايلي ما أقانو إيمان كاقا حالكا كسي دوسي بوري مدحو كاقا بحي إيمان كاقا وطاقي مركاسو لهي بايلي وريسو علي إيمان لا مجوغي كري مركاسو لهي بايلي سيدي إيمان كدتك اللوغة ساران غراني ناموغي سيدي لو سو علي ومن أقانو أنكا marka hadii uu abd alrahman u seen gareeyay kenya dhul soomaaliyeed oo soomaali ay leedahay kolley asaga ay qaana asagana way ka go'an tahay fikradeedii intaas aan ka dhiibanaya laakiin waxaan u sheegaya soomaaliyeey meel kasto joogtaanba isku duubnaada ayaan idin leeyahay waan idin salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ayaan idin leeyahay